السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتو هذه السلامة ميلة جوكتنبا وولالكنا وقرع والي مانتا وحان إذين وضع مرتعولوس مركا هذا لو حاس ليزي وغضي قروينا كان هاي هم هاي كونتنتي وحا أي وضع أيا علوس إذين لكن أيا وانكا قادم طوانا أنا أدوان مفرح سنعي قبلها دير كوغاهي نجم عمر نجم فياسكو all the way from Iceland port Solway موجينا سومالي كسو بدنوس ماشي ما شاء الله كل الكل على تصوبت سومالي كسو بدنوس نجمو ميت شو هداد عرقتين بدن كيو عرقتين بلغي يابا هدينا عرق وحان كل يرقلني انا في رسام بيجكا ميت شو فيسبوك دالين يارب بدن باكو وحيرن وحاعد سي ديرن وهذا شا قبل جرين حليه سامين جرين مانت 2021 مصعنس مركا وحو كبدن اروى ان بدل حتى دقنك هدي دقنك لا بدلني وحا بدا وح كبدل ما هبك عيالك لو كري اي غريها تن بولشه تن كدورا نوص بحس مركا دقنك وحو وين اروى ان بدل هويده سوماليت او حد لا يابا اني كداونس او كدخدا كبدان يرتا اي قرباها كو كرتي dhaqan kan hooyaday ba ku jirtay aniga la igu dhalay waa la igu soo maaragtay waa ku soo barbaaray arur baan ku dhalay waxa iga qaldan had ku leedahay hooyadaas idin naftika dhaqan kan libano ah waxa ay sameeyno sismo ogo isu sheeg hooyadaas saas u fikir has ku fikiray isma waxa ku dhalatay oo DNA geedu ku jiray waa environmentiga iyo dhaqankii lagu soo koriyay maanta in saas hooyadu fikirta sahle sidoo kale you know mar qad su'aalaha ah waxa ta gudniinka oo loolaynaysa waa dumar kale uma dumar dhibaato u geysta dhaqanka hadana qeybaha ka soo gala moqta hooyo Soomaaliyeed gabadheeda ma necbana laakiin in hooyada ay u aragto gabadheeda hadii ay gud inay gabadh sharaf leh noqon doonto dhaqankii dadkii hadana ay ka soo galeysa marka waxa dhig kara hooyada saas ku fikireysa hooyo qaldan ma aha hooyo karti badan oo aad adag waay laakiin dhaqankii iyada ka dhig inay qaabkaas u fikirto waa waxaan dagaal kula jiro marka waxaan ku leeyahay hooyo taasna hooyooyinka kale ay kaaga fikir duwanaadaan waa in muhiim dhaqanka ina bedelo marka waa ka sadex marka waxa leedahay hooyadani waxay u sameeyneysa waxaan bulshadii ba culays ku saareysoo leh gabadhan gudneysa ayaa guursanay markoo ku qasbantaa yes waa ku qasbantaa wali waxa jira hooyooyin badan oo lagu qasbinayn mood gudaan you know oo ma rabin inay si gudaa laakiin ADI iyo habaryar iyo dadkii leh war gabadhan ayaa ka guursanaya hadii maxallay aadan gudin in hooyada ay ku bushkareenayso mees also waxaa kaaga muuqda inuu jiro gaab ah inaysan isfahansaneynba ragga iyo dumarka because ragga ma jecelana gudan laakiin waalidiintii waxay u gudayaan gabdhaha in isu sheeg ee raggii ku farxad geliyaan raggiina ma jecelo meesha naftirkeeda waxaa umalaysaa in maqan tahay in la wada hadlo oo problemkan la fiiriyo mid kale in qof dhan bini aadan jirkiisa loo jarjar si loo qanciyo ninka guursan lahaa oo hadoo rabo noqon kara dee marra la ilaa sii galle arrimahaas hadda anigan kula hadlay waxaa laga yaabaa muuqaalkan marka la daawado in la dhaho war waa maxay ninkan weyn oo gabar yar iyo gudniinkeedii iyo labadeeda lagu lexdo ay ka hadlay war mindsetkaas macnaha maskaxda noocaasa waxaan laga hadlay waa qof waa caafimaadkiisii waa jirkiisii see loo bedeli karaa waa isleedaa marka wacyigelinta maanta dhowr sano ka hor wacyigelinta wax bedelaysa waxaa ku ogaanaysaa 2014 fiidiyoash markaa sameynaya Soomaalida dhexdeeda ceeb ay ka ahayd inay gabar video sameyso ee soo dhaxadasho iyadoo madaxeeda qaawan yahay haddana
iskada in video la soo sameeyo online arimo bulsho laga hadlo waa aragtay wax TikTok ka socda you know marka intaas waxa lagu soo garmaan gudi Soomaalida inay TikTok dhaxnay keen karto ay wax rato ay sameyn karto wadooyin gabdhi aanu ani gabdhi kale badan aan soo furno waa in gabdha xal dhahay taas macnaheedu waa in dhirigelna in laga dhaxnay keyo laakiin waxa la waxa xornimada sare in joogreen aan xida ani gabdhi kale wadadeedii soo furnay hada adiga iyo gabdh kale een dadka kritiga hadda een waxay oranayaan najm shalay markaan lahayn najm joog showgan iyo dhirdhirantaan iyo gabdho ka express yourself drinkina muujiya wakwaas maanta TikTok wareegayay een kulli fidna inda geel markii hore ahayd in laga hortago waxaanan ka cararayna oranayaan dadkaas waxa ku oranaysa walaahi xornimada qof walba soo u qaatay xarinta magta anaga ujeedadeen waxa ay ahayd in gabdhaas maan si xornimo uga hadli karaan dhibaatooyinka iyaga heesta waay maana fil ma sugeyno magta inuu nin noo hadlo oo wacyigelin noo sameeyo iyagaan is wacyigelin ba marka maxal dhahayay anaga ujeedadeen waxa ay ahayd in gabdhaas maan codkooda barar aad la soo istaagi karaan waxaana dhibsanay waxaana dhib nagu waa in isbeddel lagu sameeyo laakiin dee gabdhe kale iyagana ka dhex arkeen xornimada anaga raadin in qaabka wacyigelinta iyagana inay TikTok dhaxnikaan haddii ay ku faraxsan yihiin waxa la adeeyay enjoy karayaan because wiilasha waxa rawaan sameeyaan so arinta wiilasha iyo gabdhaha een fikraddan ah wiilki daroogu isticmaalaya suuqu galaya gaag buu ku biiraya cirbad buu qaadanaya een laakiin waan rago hafba inta la dhaho galkaci iyo garowe iyo wax muqdisho iyo soo bax argiis meel walba la geeyo balle war ninku waa kaasaatay gabadha loo raro dhaqanacdis gabdhaha arintaas ma loo sameeyaa walaahi ma umaleynayo in wiil fiican maxalaa gabadheeni waalan in wiil wanaagsan lagu daro no laakiin gabdheheena wanaagsan wiilasha waalan lagu daraa waa dhaqanka cadaalad darada ku dhex jirta bulshada mutahay marka ninkii waa laaba inta la kaxeeyaa gabar wanaagsan lagu daraaya yes gabadha suuqa gasho oo xoogaa iyada laftigeedu dance garaysana nin ma loo helayaa marka waa sharmuta leeyahay wiligeedna isma weydiina macaamiisheeda yaa tahay taa haddii baad aad shirmuuto ida jooska iska laakiin macaamiish yaa waaye marka maanta program ugu dambeeyay mid soo dhignay ahayd maalintiina habeenkiina diamond marka ganacsiga uu furay maalintiina dhilooy habeenki maalinkiina diamond uu leeyahay because safku ku jiraa moobtaay gabadhii ganacsiga uu furnaa shirmuutada nimada ku shaqaysan fuliyay habeenkiina diamond maalintiina dhilooy een waxaan horta kugu dhiirigelinayaa een anigu waxaan aaminsanahay qof wax bulshada nabar bulshada ku yaalla inta arkay gabar dhalinyara qurbaha ku kortay ku soo jeesatay bulshadii tiri bulsho ay aniga najm ahaan aragtideeda qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan aan ka wada hadalla wax laga bedelay miiska suukankeen adeer waa kugu dhiirigelinayaa waxay qaadataa courage qof walba ma samayn karo dad baa iyagoo wax ka dhex guuxaya waxay u hakadaan alla bulshadu maxay oran doontaa waxaa tahay jinsiyad araggaagu waa ay abshir laakiin final pointga aan rabo sidee baa loo balansi garaynayaa adigoo fariintii iyo bulshadii iyo wixii dhaqankii dhaqanku diin maa waa saad sheegtay dhaqamo qaldanaan kara way jiraan kuwaas in la pointi gareeyo isla markaasna aan adigii laguu arag gabar yaroo qurbaha ku kortay oo fikirka reer galbeedkooda oo maaragtay soomaalidu waxay dhahdaa gaalgaale sibki dhigoysa camal maxaa uga jawaabaysaa arrintan adeer maxal dhahay dhaqanka aan haysano waa dhaqan soomaalida xilligay waaqi ahayd xitaa jiro magtahay dhaqankeena qeyb waxa ku jiraan diinta xadgudubka reer laakiin weli waa la isticmaalaa waa la dhaqameeyey wacyigelin qeyb weyna ka qaadanaysaa qaabka ciyaalka loo koriyo in wax laga bedelo taasna waxa u baahan in waalidiinta iyaga naftirkooda la wacyigeliyo waxa u baahannaa social media keliya ma aha traditional media wacyigelintaas qeyb weyn ka qaadata waayo only 2% oo soomaalideena internet access waysata soomaali taas marka waxa ku muujinaysaa dadka bejkay ku xiran badan inay yihiin dad privilege yar haysto oo internet heli karo wacyigelinin badan heli karo marka bulshada badankeed maadaama internet isticmaal waxa u baahanaa traditional media wacyigelintaas ka qayb qaada nasiib darro media inaad soomaalida waxa umalaysaa in dhankaas waxay ku yartahay waa sababta qorshaha igu jiro real inaa hirgeli media wax dhisaa
bulshada isku keeno wacyigelin badan sameeyo gabadha tuulada joogtana raadiyada ka dhigaysan karto wacyigelinteena tii gobol joogta TV heli kartana ka daawan karto insha allah arrimahaada qaadiid naftirkooda in saasoo kale dimidii meel walba gaarsiin karo oo waxlaa marka wacyigelinta waxa ugu muhiimsan ay tahay mid kale you know adeer marka aware tahay mar walba in iska difaaci doono ana ku si xisaabtan tahay madama dhaqanka aware kunaan dad badan erega gaala ka dhawaajisaar oo xir inaad u socdo dad badan la gabdhahan diinta duulaan ku yihiin gabdha xuquuqdu markuu dooda ama amaaniga taas ka soo qaado so badanaa marka dadka waxaa dhahaa diin islaam aan xuquuq iga ma qaadan diin islaam oo socoto oo kursato ma jirto diin islaam oo socotay oo xuquuqdeeda hor istaagta ma jirto nin ku dhaqmi maayo waxay diinta fartay gabdhihiisa qeyrada kufsanaya nin ku dhaqmi maayo waxay diinta farto xaaraanta iyo xalaasha aan u kala saarneen aan rabo inuu xaqiiq wuxuu ku qaato asaan dagaal kula jiraa kii rabo marka inuu diin ku difaaco dan labadooda in meel isaga is horjeestaba haddii kale waxa aan ku soconaa waxay tahay inaan helno xaquuqda diinta islaamka na siisay inaan maxalla raggan hor istaagsa inaan iska lixino marka taasna waa wax rag iyo dumar inaan u midoyno ay muhiim tahay haddaa dhaqankaas duulaan kula jirno marka ma aha in diinta aan duulaan kula jirno laakiin dadkii ku dhaqmi waaya duulaan ku nahay aad iyo aad runtii waa farin mudan in lagu soo xiro mar kalean kugu celinayaa waxaa tahay geesiyad allah ku xafido damuur aa ka hadashid yuno bashanka ninkaas aniga igu xadgudbay waan iska celinayaa waa gabar dhallinyaraha soomaaliyeed u doodaysa bicaus in reality inta aan hadda halkan fadhinno baa laga yaabaa somewhere in soomaaliya gabar yar in lagu xoogaay ama lagu xadgudbaay marka aad baan ugu faraxsanaa kulankaada adeer shaqada waanaad wada wad daawadayaashana waxaan leeyahay mar kale aan isugu celinayaa mid show barteeda facebook soo raaca aan ku soo xirma waa women power anaguna waa taageersanaa reer qaadiid haddaana aad baan idiin salaamaynaa mar kale arrimaada qaadiid hore u wadfayna dhallinyaro badan oo aniga ka mid a u garab taagannahay because maro ninka mustaqbalka guursan doono kuma jirin dhabgoone qaadado marka wiilasha wanaagsan ee qaadka naga duulsada waxaa rabnaa hadda in wacyigelintaada gaartay ee qaadka iska daayaan si beri qalanjooyinka soo baxaayo maxalaawax ugu darsaa marka adeer macna hore u soco waa maadsan tahay thanky adeer waanu u sheegaynaa waxaan leenahay ama qalanjada ama qaadka exact adeer salaam alaykum waraxmatullah.